مسلسلكينا وح وكو بلابانيا مقالة إسكير وح أن أركينا أنا مدح مقالة أورا دهانا بوني وح ونا بلابيا إنو قنبلالك ويريك كدي مركي قروح دا إدا عذي قف كستو دادكي مقالة دي جوغي كميد هاي أو مقلين قنبلالك وح وبلابي إنو إسكو سوحرانا قوري جيسا ودوينك إيدو كامدان وح إنو خونا يانا كوا مران كو حيغانك مدح مقالة أو مقي عسرا دهانا كيني وح ويمانيا يان إسبتالك وكو جورين أبيس أولا دهانا مستر لو وح ونقبين عذرك إلو شاها كيني وح وبلابي أبيس إنو العيارنا شترانجي سلوقت سن مدح مقالة وح وكو بريقاين لامي يذا علشان سي أوهو بصدان إني سنجرين قف جوكتان لاميكا إنت أسكد من gurigiisa ay iska galabanay waxaan albaabka geeskiis ku dhagneen alwaax ay ku qoran yihiin inta qof ay dhimatayna maalinka waxaan arkayna guri kasta oo magaalada ku yaalan inuu ku dhagan yahayna hal dhagax oo isku mid ah ayadoo joogna mid kamid ah guriyaasha magaalada waxaan arkayna Lauren oo la noolayn gabadheeda Megan iyo ninkeeda kaas buli bin ila hadirtan aan ku soo laabaneen guriga waa in uu walwalsanay Lauren markay maqashan codka gambalalka waxay bilaabay inay xirtana daaqada iyo albaabada waxaan u walwalsanayna ninkeeda faranka oo buli bin aan guriga ila hadirtan aan ku soo laabaneen kaas buli bin sakraansana oo ku dhax suuxayna mid kamid ah guriyaasha asxaabtiisa gabadhiisa yareed ee Megan waxay bilaabay ni sirteed ay fuushay ayadoo wali bana baryeesan alle hal mar daaqad ay wixii kama qalisan cod isla duq ah oo ka dalbaneysan caawimaad waxayna ku dhaysaa waxaan ahayn ayayada meegana markii daah ay ka wareejisan waxay ku dhaysaa adiga ma tihiin ayayadeeda duqdana waxay bilaabays inay ku dhahdana waxa dareemaya kelinimo waxaan rabaa in qof uu ala fadhiisto isla markaasna hooyadeeda Lauren ayaa qolka soo galis waxayna arkaysaa ayadoo la hadlaysana naagta cajuusada ah isla markii ay ku dhaysana daaqada furana gabarteeda waxay bilaabays inay ka furtana daaqada cajuusada islaanta cajuusada ahna waxay isku bedelaysana bah laga cabsanaa waa ina weerareysa wadada weyn ee magaalada soo gashana waxaan arkayna gaari xawaar ku socdo oo ay saaran yihiin afar qof waan aba Mathion iyo hooyo Tibitha iyo gabartooda weyn Julia iyo wiilkooda yar ee Ethan waxaan u wada socdayna dalxiis aban waa wareere meel uu ka socday meel uu socdana ma yaqaano malinkii xigeena Frank waxa uu dib ugu soo laabanayaa magaalada waxa uu arkay dad badan oo isku soo baxayna gurigiisa hortiisa ee joogana booliska markii kuwad uu arkayna madax magaalada waa uu qabanayaa waxa uu tusayaa wixii ku dhacayna xaaskiisa iyo cunugtiisa waxa uu bilaabay inuu canaantana maadaama uu ka tagay uu cidlayay qoyskiisa waxa uu ku dhahay ninka waajibka saaran waa inuu alaaliyaa qoyskiisa Frankina waxa uu kuna hayaana midka qoyskiisa kuwaas uu ka dayna wax laga cabsado ayda wadada la joogana waxaan arkayna Mathian oo soo galayna wada xiran waxa uu ku qasbanaan inuu kala xidhan geedka soo jabay ayda la joogana magaalada madax magaalada ayaa wax u aadayna guri qadiim ah waana guriga kulan waxa uu arkay nagta iskale oo la dhahana dooni waxaan ku dhaysaa aniga joogtaankaaga meesha ku faraxsani madax magaalada markuu guriga galana waxa uu arkayna wiilkiisa oo la dhahana Alice shaqadiisana waxa ahayna farshaxan waxa uu isla waqtiga sawirayna gabar qurux badan oo la dhahana Fadima aydan markii kuwad ee madax magaalada ay aragtayna hab ay siinaysa waa ayna ka tageysa alshan si Alice uu kuligiis u la hadlo Abdixaliim Cali waxa uu arkayna madax magaalada iyo wiilkiisa xiriirka ka dhaxay inuu san fiicineyn waxaan noocad Alice inuu san daneynin uu san rabin inuu la hadlana aabihiisa aban wax uu iska baxay asagoo murugaysan uu dareemayna niyajab dadkii magaalada oo dhan ayaa isku imaanay calshan si uu duugana Lauren iyo gabarteeda Megan ayda wadada la joogana Mason ayaa wax u galay wada aan la aqoonin meeshana Mason lahayn wax ateena ah ugu dambeeyti markuu arkay in aba Mason inuu galay magaalada la yaab leh oo uu ka soo daganaya gaariga xaaskiisa Titan ayuu wax uu ka dalban inay xirtaan albaabada Mason markuu isku dayay inuu weydiino dadkii magaalada joogayna meesha uu rabay inuu aado dadkii waxay bilaabayaan inay ka cabsadaan maadaama ay arkayaan wajiyo cusub Mason waa uu yaabay kadib markuu arkayna dadku dhan inaysan u jawaabaynin ila markii dambuu ka imaadayna madax magaalada waxaana la socodayna kani waxa uu arkayna gaarigiisa safarka ah waxa uu ogaanay in qoyskiisa ay la socdaan waxa uu u tilmaamayaan wadada uu rabo maasina uu mahadcelinayna waxa uu bilaabay inuu safarka u sii wato hogeer markuu socdayna waxa uu arkay inuu ku soo laabtayna meesha uu ka tagay waxa uu galayna tii markuu arkayna gabar kamid ahayna dadkii magaalada oo la dhahayna Sara waxa uu weydiinay wadadii uu rabo aydan waxa uu soo fiirinaysan si la yaab leh waa inay ka tageysa maasina wadada ayuu iskaga soo laaban ila markii dambuu ka hor imaadayna gaari asaga camal ah oo yaaban maasina markuu gaari uu kala xeyn waxa uu galayna kaynta waa uuna soo hayaa markuu soo kacna waxa uu arkay wiilkiisa Ethan oo lugta ka dhaawacmay xaaskiisana ay suuxday gabartiisa Julian ee fiican tahay gaariga kalena darawalkiisa ayaa kasoo deganaa oo la dhahana magaciisana Tuubi asagana sidoo kale waxa uu arkay asagoo kula laabanayna hal meel gaariga ayuu kasoo deganaa waxa uu bilaabay inuu magaalada uu soo galo madax magaalada ayaa arkay waxa uu bilaabay inuu soo wado uu geeyin isbitaalka intaas kadibna dib ayuu waxa ugu soo laabanaya meesha uu ka dhacayna shilka halkaasna waxa uu ku arkay Tuubi saaxiibkiisa oo gaariga la saarnaa waxaana la dhahaa magaciisana Jay madax magaalada markuu arkay inuu cabsanyahay waxa uu bilaabay inuu xiro intaas kadibna waxa uu bilaabay inuu raadiyo gaariga Mathion isla waqtigaasna Tobi waxa uu la joogay isbitaalkana kalkaalisada oo la dhahana magaciidana Sara waxaan ku dhisa shilka aad gashayna qaladkaaga ma ahan hal mar qorta ayuu wax ka gelinaysa waa uu dhimanaya madax magaaladana wax uu wacay naagta ambalaasta waday oo la dhahana Kristo oo joogtayna qabriga Lauren Kristen intaysan gaariga aysan kaxeynin wiilkiisa Alex ayaa la hadlaysa waxaan ku dhisa aabaha ayaa aad rabna oo raban inuu badbaadiyo intay qoraxda aysan dhicin qoyska Mathion si dhaqsil ayuu ku tagaa meesha uu shilka ka dhacay Kristen waxay arkaysan aysan oo dhaawac halis ah uu ka soo gaarayna lugtiisa waxaan ku dhisa madax magaaladana tulinka wax uu qaadan doonaana hal saac madax magaaladana Mathion iyo kuwii kalena waxa uu ku dhahay magaalada kulaabta intaysan qoraxda aysan dhicin Mathion waa uu diiday inuu qoyskiisa uu ka tagay isla markaasna waxa soo kacaysan xaaskiisa Tisa madax magaaladana Krista ayuu waxa uu ka dalban inuu jijibisana dhagax ay ku wareejisana gaariga Mathion markuu weydiinay dhagax waxa uu ku sameeyay waxa uu ku dhahay gaariga ayaa amni ugu dhigaya Mathion iyo madax magaaladana waxa ay la joogayaan kalkaalisa Kristi ila markii dambe ay ka dhameysayna tulinka dhaawaca Ethan intii kalena waxa ay kulaabteen magaalada saacad kadibna Kristi wixii awoodayna wilki lugtiisa inay duubto ay daaweysane si dhaqsil ayna magaalada ugu laabanay intaysan magaalada aysan noqonin mugdi waxay
waxayna galayaan gurigi ugu dhawaana magaalada waana guriga colony madax magaaladana waxa uu xiray albaabad idaaqadaha waxa uu bilaabay inuu fiirin gaariga banaanka yaalo hal mar waxa uu arkay dad badan oo ku soo hareeraysmay gaariga dadkii guriga joogo dhan ayuu waxa uu ka dalbanay inuu codkooda ay u dhigaan hoos isna ayna waxa uu galay xaalad halis ah waxa uu bilaabay jirkiisa oo dhan inuu luxmo oo qeyliyane isla markaasna dad badan ayaa waxay ku soo dhawaanayaan irid idaaqada waxayna rabeen inay jabiyaan waxa ayna dalbanayeen caawimaad masiyon ayana ka caay waxa uu rabay albaabka inuu furo madax magaalada ayaa ku dhigaa waxa uu ku leh dadka smaahana dad run ah waxayna rabaan inay guriga ay soo galaan ay ku dilaan masiyon ma fahmayna waxa uu ka wado ugu dambeeyteen waxay ogaanay inay yihiin Alex iyo Jolie iyo Tibitha iyo Kini koox kale ayaa waxay bilaabay inay u soo dhawaato Jolie waxay bilaabay inay ka dalbato caawimaad Kini ayaa u diiday waxa uu bilaabay mid kamid ah ayaga inuu ku ridana xabad xabadana ma sameeyneeso waa isii cabsana waxayna bilaabay inay guriga ay sii qaraacaan doon oo guriga iskeled ayaa waxay ku aansanaysaa inay irid ay ka furto madax magaaladana waxa uu bilaabay in qof kasto ayaga kamid ah oo qol uu ku xiro calaashan si uu ogaadan inay yihiin dad sax ah Fadimana waxay bilaabay inay Jolie ay la hadasho waxayna keenaysaa qolka Alex waxayna tusaysaa sawiradiisa calaashan si uu u dejiso waxayna ku dhaysaa markay qoraxda ay dhacdana waxa soo muuqanayna bahala leh jirka bini'aadamka oo kale dadka guriyaha ku jira ayna been u sheegay calaashan markay ka furaan si ay u dilaan ayda guriga la joogana Krista ay waxa maqlaysaa codka shaqarta ee ka yiraayna baranka guriga waxayna ahayd mid aad u cabsaneyso madax magaalada ayaana dejina waxa uu ku dhahay waxyaabo ay jireen hasuureysanin ayda la joogana meel kale oo kamid ahna guriga ayaa waxay bilaabaysaana doon inay ugu sheekaysana tiibisa waxyaabaha laga dhumanay ee bahalada ah sidoo kalena waxay u sheegaysaana maalinkii walaasheeda ay la imaateena magaaladan saacadasna waxay la kulmeen bahalada la yaabka leh waxaan u sheegaysaa inay xabada ay ku rideen laakiin aysan xabadaha aysan karin saacadasna ay dhimateena walaasheeda waxayna tiibisa ku dhaysaana nasiib ayaa leedii waxa ay imaateena qoraxda oo dhicin ayda la joogana isbitaalkana saara ayaa qeylan iska dib markay dishayna Toby waxaana noocad inay ka shaleeyneysana waxa ay sameysay lagu qasbayne gurigeeda markay ku soo laabatana waxay bilaabaysaa inay qubaysato deskidibna walaalkeeda Nathan ayaa u imaanayo waxa uu weydiinay casha aydana waa imrugaysnayd waxa ayna bilaabaysaa inay habsisa ayda oynays waxa ayna ku dhaysaa maalinkan ugu dambeeyo ayda la joogana isbitaalkana mid kamid ah kalkaalisooyinka ayaa waxay la fadhiisanaysaa oo la ciyaaraysaana Mr. Low kaas oo ahayna kini aabiis ku xigeenka madax magaalada markay soo fushana qaybta kore ee isbitaalkana waxay arkaysaa Tony oo dhintay oo saarana sariirtiisa waa ina xisana kadib markay aragtay in albaabka oo furan oo waliba ay taagan yihiin xayawaanadii layaabka lahaa ee iska soo dhigayna bini'aadamka kalkaalisadana waa ay cabsanaysaa waxayna bilaabaysaa inay si dhaqso leh ugu degtana qaybta hoose kaas waliba uu joogayna Mr. Low waxayna xiraysaan albaabada oo dhan maalinkii xigeenka kani ayaa wuxuu imaanayaa isbitaalka calaashasi uu ogaadana xaaladda aabihiisa waxaana arkay albaabada inay furan yihiin waxaana halkaas ku arkayna kalkaalisada iyo aabiisa oo si xun loo dilay kanina waa uu qalbi jabaya waxaana bilaabay inuu aadana kaynta oo waliba uu qaraacana geedaha madax magaaladan waxa uu isku dayayaa inuu dajiyo idan la joogana guriga saarana walaalkeed ayaa waxay u sheegaysaa runta inay ka soo tagtay albaabada isbitaalka waliba ayay ku furan kadib markay cabsatay aysan haysanin xal kale oo midas ahayn idan la joogana guriga colonel Julia ayaa waxa la fadhiisanaysan isan waxayna bilaabaysaa inay ugu sheekaysana sheeko xariire isan sheekada maysan ku socon waxa uu iska fiirsanayaa daaqada ilaa markii dambe uu ka arkayna Williris oo meel dheer taagan asay kaligiisa ayaana arki karay jay oo hadartan ka soo kacayna sagaranimada waxa uu bilaabay inuu weydiinay dadka guriga joogayna waxa dhacay mana rumaysanayaan hadal kasta ay dhahaan waxa uu ka soo baxay guriga waxa uu bilaabay inuu ku wareegana magaalada maasi qoyskiisana waxa ay go'aansan inay ijaartaan guri ay kaligood ay deegi karaan dalalka magaaladana waxa uu geeniyaana guri cidla ah waan isla guriga ay ku dhinteen Lauren iyo gabarteeda Megan tabisana markay ogaatana wixii ku dhacayna waxa ay go'aansanaysaa inay san gurigan aysan deegin deskidibna guriga banaankiisa ay wixii ku arkaysaan aqal meesha laga dhisay waxa ayna weydiinaysaana dalalka asagana waxa uu ku dhahay waa qolkii lagu ciqaabi lahayna Frankie asaga ayna qoyskiisa waxa uu ka tageyna kaligood asagaana u sabab ahay inay dhintaan ayda la joogana guriga Colonel Ethan ayaa waxa uu u soo baxay guriga banaankiisa waxaan arkay shakhsi la dhahayna Victor waxa uu kamid ahayna dadkii ugu horeeyay ee magaalada qabdhaqankiisana waxa uu ahayna mid la yaab leh isana uu imaanay waxa uu bilaabay inuu weydiino waxa uu sameynayo isana waxa uu u sheegay inuu daaqad uu ka arkayna cunug la yaab leh oo u dhool cadeynayeen asagana uu rabaan inuu raadiyo Victorna waa uu la yaabay intuusan u jawaabayn walaashisa Julie ayaa soo baxis waxayna bilaabay inay ku qeylis maadaam uu la hadlayna qof uusan aqoonin waxayna ka dalbanaysaa inuu guriga uu ku soo laabto intuusan isan uusan bixin Victor ayaa waxa uu ku dhahay waxa ugu salaantana saaxiibkaaga aan la aqoonin ayda joogna magaalada nijaay waxa uu bilaabay inuu magaalada uu ku wareego asagoo raadinayna meel tuuladan uu uga bixi karo hal mar waxa uu arkayna dhulka hoostiisa meel laga galo waxa uu ku fikiray inay tahayna meel sir ah oo looga bixi karana magaaladan taasoo qofna aysan aqoonin in laga bixi karo asagana markuu galana waxa uu arkayna meedad la yaab leh iyo dad si xun loo cunay waa uu cabsanaa si dhaqso leh ayuu ugu soo baxayaa waxa uu ku fikirayaa saaxiibkiisa Tony inuu waxaanu dhan uu ka dambeeyay uu ku sameynayayna baranki waxa uu dib ugu soo laabanayaa guriga colony kaas waliba dadka oo dhan ee barankiis ay ku kulmaayeen madax magaaladan waxa uu ku dhahay dadkii ku cusbayna magaalada kala doorto guriga colony ama inay aadina guri kale qoyska maystona waxa ay go'aansan inay aadana guri kamid aan guriyaasha magaalada ilaa marka laga reebana gabartiisa Jolie waxa aynu go'aansanaysaa inay si joogtana guriga colony intaas kadibna jay ayaa imaanay waxa uu bilaabay inuu caayo kan ayana soo kaxayna waxa uu tusiyana midka saaxiibkiisa Toby jayna oo yaab yaa waxa uu bilaabay inuu rumaysana wax kasto dhacayeen inay yihiin wax sax ah waxa uu go'aansan inuu la noolaadana kan iyo hooyadiisa guriga joogto qoyska maystona waxa ay aadayaan guri cusub gabartooda Jolieana waxa iska joogtayna guriga colony intii aysan qoraxda aysan dhicin dadkii magaalada oo dhan waxa isku imaanayaan guriga Frankie hortiisa asagana maadaama qoyskiisu uu cidlayna waxa la keenayaana meesha waxa uu bilaabay inuu ku socdana sanduuqa dhexdiisa madax magaaladan ciqaabtaas oo uu ka labalabayna laakiin safaranka
wax uu isku arkaa inuu istaahilo qof kasta dadkii magaalada kamid ahayna wax uu ku laabanayaa gurigiisa markii qoraxdu ay dhacdayna Frank wuxuu arkay baahladii oo soo baxeen oo asiga xaqiisa soo aadeen wuxuu nahayna mid aad u cabsanaa laakiin qadarka ay isku dhiibay waxayna bilaabeen baahladii inay cunaan ee jajabiyaan alwaaxa waxa dib ugu laabanayna samanka waxaan arkaynaa factor oo yar oo kasoo baxayna meesha gudka ahayd wuxuu nahariis ku arkayna dad badan meedadkooda ayadoo la joogan waqtiga haadirkan Jolie ayaa waxa kasoo kacaysana guriga colony waxayna arkaysana factor oo hortiida taagan oo fiirinayna intaas kadibna waxa uu tusiyana waxyaaba uu sawiray Jolie way ka cabsanaysa man isan rabin inay la dhaqanto intaas kadibna waxay arkaysana gabar kale oo kamid ahna gabdhihii deganayna guriga waxayna gashatay inay dharkeeda Jolie waxay naxsanayd laakiin sacagtigeeda ay soo muujinaysa waxayna u ogolaanaysa inay gashato madax magaaladana waxa uu tagay alwaaxii uu ku jirayna faranga uu lagu xabisay wuxuu arkay in la jijibay oo la cunayna asaga uu dhintay intaas kadibna meedkiisa ayuu soo qaaday calashan si uu u duugo intuu san ka tagin alwaax ay wax uu ka dhigayna sidii uu ahay intaas kadibna meedka ayuu soo qaaday calashan si uu u duugo halkaasna waxa uu ku arkay dalalka magaalada waxa uu ku tuhmayaa inuu asaga yahayna sababta uu dhintayna ninkaas madax magaaladana waxa uu ku dhaca aniga ayaa ahna qofkii soo helayna dhagax magaalada ka badbaadinayna bahaladaas aniga ayaana keenayna fikrada gambaleelka la'aanteedana saacadan dadkii magaalada oo dhan waxay ahalahayeen kuwa dhintay ayadoo la joogana maqaayadda magaalada uu ku agtahay isbitaalka ee ka shaqeynaysay inay doktoraysa Sara ayaa soo galayso waxayna arkaysana Mrs. Leila oo u ooyneysana ninkeeda dhintay Sarana waa ay ka murugoonaysa madam ayada ee sabab u ahayna dhimashadiisa ayadoo la joogana guriga qoyska Mathion waxay isku dayayeen inay la qabsadaan wadcigooda cusub isana markii hurdada kasoo kacana waxa uu ka dalban inay geeyaan maqaayad calshan si uu u soo cunana cunto macaan aabis Mathion ayaa soo kaxayna wax uuna keenayaana maqaayad aabaan markuu cunugiisa uu ka tagay calshan si uu u keenana cunto isla waqtaasna maqaayad waxa soo galayna factor waxa uuna arkayna Ethan oo fadhiyana kaligiis oo wax sawiraayo waa uu iimaanay wax uuna bilaabay inuu weydiino wax uu sawiraayo isana wax uu sawiraayna dhacdadii ku dhacday inay yaraantiisa intaas kadibna factor waxa uu bilaabay inuu Ethan uu u sheegana geedkii dhaqaaqayay wax uu ku dhahay maalkastan 4 sinti ayuu socdaa intaas kadibna Ethan ay wax uu siinayna sawirkii cunugii yaraay wax uu ku dhahay cunuga aratayna wiilkan colony miya waxaan arkayna inuu yahayn isla cunugii abaahna markuu arkayna wiilkiisa oo la fadhiyayna factor waa uu xanaaqay wax uu bilaabay inuu garaaco wax uu ku dhahay cunugii ka fogow kadibna guriga ay ku soo laabanayaan intaas kadibna waxaan arkayna Jay oo ku soo laabtayna gudkii dhulka hoostiisa ahaay kani ayuu gudaha soo galay markuu arkayna wixii uu ku arkayna maalinkii hore Jayna waxa uu isku dayay inuu kani uu ku qancinayo wixii uu arkay asaga wax uu ka dalbanay inuu u raacana xafiiska madax magaalada ayadoo la joogana guriga colony Tabitha ayaa wixii ku soo boqonaysa gabartida Jolie waxayna gabartida ka dalbanaysa inay ku soo laabatana guriga laakiin Jolie waa ay ku xanaaqaysa waxayna ku dhisa idinka marabti inaa isla sii noolaatiin waxaan rabtiin inaa kala tagtiina kadib markii uu dhintayno walaalkayga Thomas anigana maraban inaa idinla joogana gurigaas murugada badan Tabithana waa iska bixisa ayadoo murugaysan ayadoo la joogana xafiiska madax magaaladana Jay ayaa wax uu arkayna maabka magaalada kun ayaan wax u fahansina qof kasta oo magaalada soo galan inuusan awoodin inuu ka baxo Jayna waa uu aamini mayna wax meesha ka socdo waa uu yaabaya wax uu ku dhahay maxaa dhacay laakiin sakani ayaa wax uu ku dhahay isku daydiin inaa ogaatid xaqiiqada waa waalanaysa Jayna waa xanaaq inta sabixina raadiya geeska kun iyale ay wax uu ka maqlayaan codad la yaab leh waa uu soo xambaarsanay meesha ayuu ka soo tagayaa ayadoo la joogana guriga Mathiona Tabis ayaa wixii bilaabaysa inay asaga la dagaasho Abdixaliim Calina waxa uu arkayna xiriirka ka dhaxay inuu san fiicnayn isla waqtaasna Ethan waxa uu qolkiisa ku jirayna kaligiisa Victor ayaa daaqada ugu iimaana waxa uu bilaabay inuu daaqada uu kala hadlo waxa uu ka dalbanay inuu banaanka uu u soo baxo uu la hadlane Ethan ugu dambeeyay waxa uu soo baxay ayadoo waalidiintiisa aysan ogaanin Victorna waxa uu ku dhahay waa laasim inay raadinaan cunuga adiga aa aragtay isna waxa uu weydiinayaa sababta Victorna waxa uu ku dhahay waa cunugina badbaadi lahay labadoodana waxay bilaabayaan inay wada aadaan keenta ilaa markii dambe ay ka gaareen meel uu ku yaalana geed la yaab leh Victorna geedka waxa uu ku dhaxridayaa kubad ay ku suwaran tahayna wiji qoslaayo hal mar gadaashoodna waxa ka soo dhacayna isla kubadii wixii ogaanay geedka inuu leeyahayna awood uu qofku ku qaadi karo uu ku geey karana meel kale Victorna Ethan ay waxa uu ku dhahay geedka waxa uu rari karana dadka laakiin meesha uu geeynaayna lama yaqaano intaas kadibna keenta ayuu ku dhax lugeen ilaa markii dambe ay ka arkayna cunugii yara uu Ethan uu arkay business ibdar hal mar waa uu qarsoomaya codka eeyga ayayna wixii ka maqlayaana meel dheer Victorna waxa uu soo xusanay markii uu yara uu eeyga uu arkayay waxa uu isku dayayaa inuu san soo xasuusanin isla waqtaasna Mathion iyo Tabitha waxay ogaan inuu san wiilkooda Ethan uu san joogin waxayna bilaabay inay ka raadiyaana meel kasta oo keenta ka mid ah halkaasna wixii ku arkayaana ay si xun u qeylinaayo waxayna dareemay inuu Ethan uu ku sugan yahayna halis way raadina ilaa markii dambe ay ka arkayna asagoo la joogana Victor kaas oo wiilibana xabad kor u riday si ayaasha ay ugu fogaadaan aabaan wiilkiis Ethan ayuu ku qeylinayaa waxa uu ku dhahay dadkaadan aqoonin hala hadlin intaas kadibna guriga ayuu ku soo laabanayaa Mathion waxa uu bilaabay inuu la hadlana madax magaalada uuna u sheegana waxa uu sameeyayna Victor asagana waxa uu ku dhahay waxa la fadhiisanaynaana Victor qofka ka mas'uulka ah Victorna gurigiisa ayuu ku laabanayaa waxa uuna bilaabay inuu raadiyana waraaqadii uu ku sawirayna eeygi uu ku arkayna riyada markasto waxa uuna isku dayayaana sawirada uu sawiray inuu u kala hormarinayna riyada markuu ku arkayna yaraantiisa xoogaa yar kadibna madax magaalada Mathion iyo Tabitha ayaa wixii ka wada hadlayaana waxa uu sameeyayna Victor intaas kadibna kani ayaa iimaanay waxa uuna ka dalbanayaa madax magaalada inuu si dhaqsin uu ku soo baxo Tabitha iyo Mathion ayaa isla hadlay waxayna bilaabay in iska raali geliyeen waxa ay sameeyeen Mathion waxa uu qarinay inuu sandareenkiisa uu samujinayna markuu u dhintayna wiilkiisa Thomas xaskiisa Tabithana waxa uu balanqaaday inuu san cidleyn doonin ayadoo la joogana guriga colonina Alice iyo Fadima ayaa wixii kadis u sameynayaana Jolia waxayna u diyaarinayaana qol qurux badan Jolia markii aragtana waa ay farxisa waa inuu umahad celinaysa isla waqtaasna doktoressa Sara waxay joogteen isla maqaayad ay joogaana Mathia iyo Tabitha hal mar waxay
waxay dareemaysaa wax la yaab leh oo ku dhadhaqaaqay in xididaha gacmaheeda qoraal ayana ka soo muuqna oo ahna cunuga dil sarana way wareereysa way ina soo xeesa dadkii meesh joogodan ayana ku soo jumuma waxay isku dayayaan inay caawiyaan isla waqtigaasna factor waxa uu gudka qoodayay guriga colony hortooda doonana markii aragtana waxay weydiinaysaa waxa uu sameynayo waxaana ku dhisa waxa ka cabsinaysaana dadka asagana waxa uu ku dhaanay waxa isku diyaarinayaan wax soo socdo ayadoo la joogana guriga sarana walaalkeeda Nathan ayaa waxa uu ogaanay wixii ku dhac waxa uu ugu tagayaan isbitaalka halkaasna Krista ayaa kaga taxadareysay waxayna dhahaysaana habeenka dhan waa ay soo jeedaa markay soo kacdana waxay bilaabayaan inay waqti ay wada qaataan hal mar Krista waxay weydiinaysaana sar inay deer u tahay inay sameysan waxa ay ka dalbanayaan bahaladaas taas bedelkeedan inay ku badbaadisana dadka ku xabisan magaaladan aydana waxay ku dhisan hadii aniga wax halis ah u sameynayo in si ay u badbaadiyaan dadka ku noolna tuulada waa sameynaya aydana joogana dhinac kalena waxaan arkayna jay uu hagaajinayaa raadiyaha waxaan u ahayna rajada kaliya uu heesto uu kula hadli karana dadka ka baxsan magaaladan asagu kaliya ayana ahna qofka kaliya ee aaminina inuu ku xabisan yahayna magaaladan waxuna la yaabanayna dadka hareeriisa joog in isin jirina qof asaga camal ah oo raban inuu ka baxana magaaladan ama ka sheeganaayo joogitaanka uu ku xabisan yahayna magaaladan isan xaaladiisana si dhaqsal ayay ku hagaagaysaa sar ayana guriga ku soo booqanays waxayna bilaabaysaa inay la ciyaarto hooyadiisa tabisa ayana la joogtay sarana waxay rabtay inay isan kaligiis inay la joogto hal mar hooyadiisa tabisa ayay waxay ku dhaysa waxa isku raaceenaana maqaasiinka tabisana waxay ku dhaysa aniga firaaqa ayaa ahay wa israaceena aydo la joogana guriga kolonina faadima iyo joli ayaa waxay bilaabayaan inay ku soo baashaalaana badda faadimana waxay bilaabaysaa inay nolosheeda ay ka sheekaysan intaysan ku xabisminna magaaladan aydo la joogana khubura waxaan arkaynaana madax magaalada oo soo booqanayna xaaskiisa asagoo gacmiis ay jaranaya aynu waxa u dhahaya aniga waxaa la gaar waqtiga dhimalaha ajasheedana waa ay soo dhawaatay hal mar waxaa ku soo dhacaysana fikrad uu ugu saari karana dadka ajaanibta ay ku soo qaldamayna magaaladan oo raban inay ka baxaan calse si ugu laabtaan guryahooda isla waqtigaasna Nathan ayaa wax u tagayaana dalaalka magaalada waxa uu u sheegayaana wixii ay sameysayna walaashiisa Sara sidoo kalena waxa uu ku dhahay dartan waxay rabtaa inay dishana Nathan waxaana fahmaynaana qoraalkii ku qornayna gacmaheeda waa farima ay soo dariyaana dadka xukumaayna Sara waana laasim inay fulisaan hadii kale dadka oo dhan ayaa dhimanayo dalaalkan aad ayuu u yaabaya waxa uu go'aansan inuu raadiyo Sara intii sandelin cunugaas yar markii maqaayad ay tagaana waxay ogaan inay jirtana guriga Ethan isla waqtigaasna Sara waxay ahayd mid ugu sheekeynaysan Ethan iyo hooyadiisa Tabitha halka magaalada intaysan bahaladaas aysan soo weerarin kuwaas welibana dadka ku qasbayn inay guryahooda ay galaan intaysan qorraxda aysan dhicin waxaan u sheegaysaa in magaalada ay ka buuxaan meelo badan oo lagu dhuuman karo waxaan u sheegaysaana beertooda gadaashooda inay ku taalana meel qarsoodi ah waxaana ka dalbanaysaa inay soo raacaan calsha si u soo tusto si wadajir ay u wada tagayaana meesha sirta ah Sarana markay Tabitha ay gelisayna meesha si uu u ogaatana xaaladeedu waxa ay bilaabaysaa inay ku xirtana albaabka ayda kaligeed ayaan u soo hareysana Ethan waxaana soo baxsanaysaana sakiintii ay rabtay inay ku disho intaysan dhalinna waxa ay ku dhisay aniga waa kuxuma aad ayaan ku jeclahay dalwaqtaasna walaalkay Ethan ayaa ka soo gaaray wax uuna bilaabay inuu istaajiyo Nathan oo lugta ayuu ku dhufanay meesha ayuu ka baxsanayaa Sar walaalkay Nathan ayaa qabanay intaysan Ethan aysan bursanin aydana nafteeda intay ka xurineysayna asaga waxay bilaabays inay si qalad ay qorta ay u qasho walaalkeeda dhulka ayuu wax ku dhacay asagoo dhigbaxay oo dhimanayane si dhaqsal ayaa meesha ugu baxsanaysa waxaan arkayaa in dalalku waa uuna soo bursanaya isla markaasna arintu waxay gaaraysaa Mathew iyo dadkii magaalada ku noolay oo dhan waa inuu soo kala cararayaan waan isla waqtiga Ethan uu ugu tagayna walaashiisa oo joogtayna guriga colony Tabitha ayaa waxa laga soo saarayaana meesha lagu xir waxa ayna ka murugoonaysaana dhimashada Nathan kaas walibana difaacayna cunugeeda su'aal ayna waxay ku qoraysaana guriga darbigiisa ay ku dhaheeso anaga dhabtiima waxa ku imaanayna meeshan shilka Kristen markay ogaatana saaxiibadeeda Sara waxa ay sameysay waxay dareemaysaa jawaabtii la yaabka lahayd ee bixinaysay Sara inay ka dhabeysay dalalkii Sara bursaday ayaa soo laabanay wax uuna dhahay aniga ma ka gaarin ugu dambeyntiina waxa la duugayaana meedka Nathan dalalkiina waxa uu bilaabay inuu dadkii magaalada joogay uu dajiyo isla waqtigaasna factor waxa uu ahayna guriga colony hortiisa mid qoda ilaa hadartan oo ka qodayna qabri wax uu ay Tabitha dalalka ayay u imaanaysaa waxayna weydiineysaa Sara ma awoodi kartaa inay ku noolaatana guriga banaankiisa ayadoo waliban aysan dalina bahaladaas dalalkan waxa uu ku dhahay dhab ahaantii waa ay dhimanaysaa kadib markii ay baxdayna dalalka waxa uu bilaabay inuu u soo degana qaybta hoose ee dhulka halkaasna Sara ayuu ku xabisay waxa uu ku xirxireyna kursi ayadoo qofna aysan ogeynin kan ii madax magaaladana waxay ahaayeen kuwa duugayna Nathan waxayna la yaabanayna wixii Sara ay ku sameysayna Mr. Low madax magaaladana waxa uu soo jeedin inay qaataan mid ka mid ah dhagaxaanta ay dhibsanayaan bahalada ay qaadaan ee geeyaan kaynta meesha ugu dambeeso ilaa markii dambe ay ka helayaan meel ay ugu baxaan magaaladan kanina ma ka helayeen fikraddaas waa uuna ka tagayaa dalalkan waxa uu go'aansaday inuu Sara uu ku xabisan alwaax dhexdiisa wixii sameysay darteeda guriga Mathew ayada la joogana waxa uu ogaanay inaysan korontada aysan ahayn dhab caga balastiga dhexdiisan inaysan ku jirin wax fiila ah isla waqtigaasna jay ayaa waxa uu soo galayaan guriga Mathew asagoo watana raadiyaha iyo nuucyo badan oo fiilooyin ah waxa uuna Mathew ka dalbanay inuu ku caawiyo sida uu raadiyaha uu ku hagaajin lahaa waxyaabo ayna wixii kasoo aroorsanayaan gaariga jay calsi si ugu caawisan inay hagaajiyaan wayaaban kadib markii arkayna gaariga bitirkiis inuusan ku jirin ugu dambeyntii markii raadiya ay hagaajiyeen waxay go'aansan inay raadiyaan geed dheer calsan si raadiya ay u saaraan atendan ay u helaan bis waxa uu ogaanaynaa Nijaa inuu ka cabsanaayo meelaha sare waxa uu ka dalbanayaa Mathew inuu bedelkiisa uu asaga fuulo waa uu baxayaa Mathew waxa uuna doonanayaana xarig hal mar jay waxa uu arkayna dhiig kasoo daadanayaan qaybta kore markuu geedka laamiis uu fiirin waxa uu arkay inay kasoo laalaadaan meedad badan isla wixii uu riyada ku arkay ayuu waxa uu ku arkayna geedka jiridkiisa isla markiina waxa uu gadaashiska maqlayaan codka xabada waxa uu arkayna in askari ah uu ku sutaagayna qoray
جاين واحد وبلاب إنه عارر لكن سحبت أي كده عيسو أسكري إنه ودول استاجوا واحد ونكمد يانا مديد أفك هراء قريجا جاين حارون أيو لقي لنا يا ما تين مركو إيه هذا واحد وارك أسوأ روك جيف أو ولبن أي سنجر كيس واحد بكو آلين ودجينا واحد ونكلها واحد كستو أركي سيدنا واحد دب أهم أهان إس الوقت سنة مدح مجالد واحد وادي يعني إسبتالك واحد ونربي إنه لهذا لنا كريستي واحد ونصح سنة مركو مسترلو واركين أسوأ لنتي كل كلا سكريستي واحد كسو دجينا سنة قبته كرو واحد إني بلابس إني سلانتو واحد ونوديني يعني حارد وكسو جيا هينا كني كده مركو لنتي نأبيه سا أنا كان واحد وجاني أنا كريستي كان إني هنا لمعنى كريستي واحد وكلاس أسوأ واحد وربي إنه نخذنا قفك إيدتك كوهر رسن أوبهين مدح مجالد آد أي وفرح كده مركو سود وبعدين جريدي سا ودرامي نقف ساحة إنه كده تينا مدح كوه حجانك مجالد أيضا لو جو جرنا جودك كوي علينا لو كهستي سزار أي واحد كلاس أنا دلالك واحد أركي بحال واحد أنا مخلين عضد إنك أنا مخلينين وابقيكوا يجريدي جاين وحياة بلا يا بلا أوري عدونه واحد نقولي سودت أنا كوكلا وحبسن وربان إني أنا كنا جد البدن عاومات واحد نفهمي نسار إني سمين سنة واحد كست إكد البدن علشان سيء وبد بهذه سو هذا الكأي سو ذن سستو كلنا واحد وكل سو واحد إيش يجي إني لبجار إما دونا نمجال ذواي إني ما ذين دلال كنا موسى هنا مدرو ما سنة عجوا واحد ونرادين عين واحد وأركعين تفسير كذا واحد ونقدر إنسان عين سار إني تهين مدوالن صارنا واحد وكل سامي لكن سو واحد أركو يانا واحد يعربو أنت سكدي من الدلال كأي واحد كذا البني سنة وراخد واحد إن كل سب بهلد واحد ربان إني كوش يجانا فريمها أيضا الجوجن جورج ما يسيون تبيس أي واحد كفكر سنة وضع وجب حكرتنا مجال ذان واحد نقول أسنة سئنا دبك عذن في لونك مجال ذا بنان كذا كي ما نعيو وقدم بيتنا واحد نقول أسنة سئنا لوك هوستيد أي قضاء على شنسي وقارتنا في لونك لين أحكلنا واحد أركنا نجاي وسكدي عين إنه كش خيسين الراضيها حقا كده من جاي واحد وتجي أنا جورج مس سلو واحد نقول شجع أنا واحد دعاي مس سلو واحد بلبسنا صندوق قديم أي نكره راديسنا وراخد واحد إن تجلس وقدم بيتنا وراخد أي كصورنا تهين الرياض صمد وكأرك هايو أيضا ملك الجوجن مدح مجال ذا واحد وبلاب إنه لهذا لنا كني كني نوا ومرجسنا من أسربين حتى إنه هذلو مدح مجال ذا واحد وبلاب إنه رنت وأشج واحد ونقولها أنا جواجرنا مرضو أيانا لما ربع أنا جنا واحد ربعين عذق إسكود يا رسيدنا وقت كست أنا بوسكي في دي سكرتي ما تيانا كده مركي راضي وأش خي وين دب أي وسكي جس ولعبنا أسقى وذن في لوني كجوريجا هل كسن واحد وتجي أنا حاسكيس وجوكتنا قيبت هوس جوريجا هل مر واحد بيديني سنة حركي كبا وكحرج إنه حسوستي إن كلا ما تيانا وقص لواحد ونقولها كبا صبح يقول ما نمركي دشتين الجولي واحد لا يابنا إلى هدر تأنا حسوستي تبي سنة واحد بلاب سأنا تستنا حرق كسر هالشيء إن الدكان كله كذين دتك واحد يكد إنتين ما تيانا وقص لواحد ونقولها وواحد وكلية تبي سنة ويو عادين سأنا يهين إسل حركيه وأنا لازم إني أوجعنا نسيد أي مشان أي كوي ماذين هذا الكأي سو ذا نسويحين وشيء جسنا فكرة إيربتن إني مجالد أي وجو بحذ وآهن إني رعدن في لين ككورنتظا نك إذا مثلا هذا الكأس أي وقان عيا وح ونبلاب إنه أيضا لخذنا جذتك أيضا الجوجنا جذك دولك هو ستيسكو يالين سار وح بلاب سأني دلالك أي أصبرتنا وحيا باع عتك أي مقلي الصو وقدم بيتنا وح وارك أي نصبرتين جذك وأجي علينا قبورها أكتو ذا ماشي سو لبنا أي كدو جنت هاي نصندوق أسق وكدو أي سنقفنا كلا أي سنلا أوجين دلالك إنه أبويا بيا وح ونبلاب إسلامك إنه ماشي تجو وفاجني وحيا باك وجر مركو صبحين وح وارك أي سلوحي أي صبرتين سار إني كجران وأوجان إني سمعقول أي سنهين إني أيد أكتهاي وح ونسدس كفامي إني سنهين قف ولن أتهين قف أكده حلا يانا بهلا صور رين مجال ذا أيد الجوجان جوري كلن ميت كمية دتك جوجا أي عض وح وكمقلة داخل قداش هذا مركو ده إسكفي ذا وح وارك جبر قرحان أو ودن أبح عاد وقرحان وح نقدس أبح عاد أي وجعله وح نكذا البنس إنه جوري وسوق اليوم هروح وجار كيف نوصل أم لينين إني كتر سنا كرتنا حيوان ذا وح نجو عن سنة إنه كفره كل جوري كلن كمية أيد الجوجان وح نركنا فادم وسكود يارسين حفلة جوري لحدي سكنا عيسو وح نهين نقف شعت ربضا أودت كورن إيجعليهين هم يجذرنا وح وهاي إن رجع كوا برتنا دما أنت ماشي جوكتو جولين أد أي وجه وح نأكتد يكون دريمي سين دجنان شو فادم وح صبح سنة سنة برصدي إذا تاسو يكخر سنة سين ترود أو جشنة سين درك هذا وح نجشنة سنة فادم جاكت جالا إيجعلي أنت سكدي من صاحبة إذا جولي أي وح سنة سنة جاكت قروح بدن علشان سي أوسو جشتنا حفلة دا ألس أيان أو مانا علشان سي أو لهضلو لكن سفادم وأي كحنا خسند ما دام أسوق وبدن أو سنجوجين ميركيس أو عبنا خمري أيدو الجوجين جكذا وح نأركنا نفكر ورادينا أيون وحون دانا نوح ودين سنة وح ورادينا أسين ومشي جا وحين كل سنة أنيق مكورة ذكري وحن أركنا كيف إنه مالك استدقى عين برسد جوري جنا أوبح مركي اللي جارنا قرحنا عنا مدح مجالد وح وبلاب إنه جنبلك ويري أسوق كوري جاينا لا ميدا وحن هو سنة أنا قف كست مجالد الجوجين إنه كل عبتين جوري جيسا أيد اللي جوجين جوري كان إنه جاي أي وعي على شسي أود عشان أسق يهوي ديسا دلال كان مركو سوق وجادين إنه صار إيه مقل سنة عضد إدتك إيه سن مقل وح وقاسن إنه أشي جنا مدح مجالد وح ونسوق إلا وكسو لابتي إن عكلنا جوري ما في أيد اللي جوجين تبيث وح بلابس إنه داخذ أي جوري إريديس إيه هو بسو وحن أد وقبغي سينا جبرتي ذا جوليا ماثي نو ودجينا وح ونقول هدوني أي جوريا سكتل سعيد أي أنا كفكر يسو سلام مركز ماثي وح وكسول عسنا فكرة آن إنه لستنا أتينا دير علشان سي أود رانا فريمة إنه قابلنا فريمين كلا وح ونبلاب إنه كفكر إنه من مناسب أو لا قديس كنا أتينا ذاس وح وندري من جوري كلن إنه يهين جوري هو مناسب سن إلا كرد السكرة سلام وقت سن جوري كلن لأن يردي جوكتينا وح أحيانا كو إسكت جانا عين حفلة أول إيلايو مدح مجالد أنا مركو جوريس وكسول عبتنا وح وارك إنه سوق عين الدلالكا وح ونبلاب إنه مدح مجالد وقو شكاين سد وكو إمادينا مجالدان وح
wuxuu u sheegay inuu ka shaqeynayay magaalo kale maalin maalmaha kamid aanu u imaadeen cunu giriis oo ka dalbadeen inuu caawiyo madam abis markuu sakaraasay uu dilayeen hooyadiisa asagana inuu baxo uu aadeen asagoo dhaqsana wali ban aan ka fikireynin cawaaqibta ka dhalan karta uu dilayeen cunu gaabihiisa markuu magaalada uu ka soo carayna waxa uu arkayna asagoo ku dhax jirana magaaladan oo aan ka bixi karin madax magaaladan waxa uu ku dhahay maxay igi shaqeynaysaan waxa soo dhan asagana waxa uu ku dhahay isuraac waxa rabaa inaan wax ku tuso waxaan rabaa inaan ku tusana saar uu ku xirxirana kursi kadib markii dadkii magaalada joogo dhan ay u maleeyeen inay dhimatay madax magaaladan oo ku xanaaqay waxa uu ku dhahay wixii ahayna saar in la marsiin wadadii la marsiin faranga oo kale laakiin dalalku waxa uu bilaab inuu dajib waxa uu ku dhahaya saar waxa ka dhaxadlayaan baahladiina soo weeraray aydan waxa uu maleeyna wadada kaliya meesha uu bixi karin inay tahay madax magaaladan hadalka dalalka ayuu ku qancay waxa uu go'aansan inuu saar uu siiyo fursad kale waxa uu laabanayna kayfin uu go'aansaday inuu daaqad uu ka furana gabartii aadka u qurxoonayd taas u balan qaaday inay soo galeysana ayda kaligeeda aysan jirin qof la socota marka kubad ay soo gashayna wixii bilaabaysa inay qaniinto wixiina ka tagaysana daaqada oo furan isla waqtigaasna Fadim iyo asxaabteedana wixii ahaayeen kuwa ku baashaalayna xaflada guriga ka dhex jirto hal mar Fadim wixii arkaysana Talori oo kaligeeda meel fadhiiso oo murugayso waxa ayna bilaabaysa inay ka farxiso waxa ayna siinaysana jaakadeeda Alexna qolkiisa uu iskaga laabtay kadib markuu caabayna qamri badan Jolina qolka factor ay tagaysa wixiina bilaabaysa inay la sheekaysato ayna fiirsatana sawirada uu sawirayo aydu la joogana guriga Martin waxaan arkaynaa tabisa oo qodaysayna godka sida caadada ahayd ila markii dambe uu imaadeen ninkeeda Martin wax uu ku dhahay la fadhiisana wiilkaaga Ethan aniga ayaa bedelkaaga qodayo madax magaaladan waxa uu go'aansan inuu saar uu isticmaalana wadada ugu baxsan lahayn magaaladan isla waqtigaasna guriga Colin waxa daaqada ka soo galeen xayawaanadii la yaabka lahayd guriga oo dhan waxa uu isku bedelayaana guri argagax ah turidina bahalad markii aragtana aad ayuu u qeylinaysa ila markii dambe ay ka dileen waxa ayna bilaabayaan inay ku soo faafaan guriga dadkii xafladda joogo dhan waa ay kala cararayaan Fadimna waxay bilaabays inay raadisan Alice iyo Jolie waan isla waqtigii Jolie ay raacdayna factor oo raban inuu badbaadiyo waxaan arkay isla cunuga uu arkayna Ethan waa asagoo raban inuu tusana meel cayiman halkaasna waxa uu arkayna turidi oo la dilay oo wadatana jaakada Fadimna waxa uu u maleynayna ayada waa una xeelakiisa gadaasha ayaa wixii ka imaanaysana Fadimna way baxsana waxayna galeen qol way isku soo xirayaan dhagaxaantii bahalad ay ka baqayeen ayna meel kasta dhigayaan madax magaalada iyo dalalkan waxay ogaanayaan wixii dhacay dan iyo dhalinyartii kalena wax uu ku soo qaadayaan gaarigiisa doonana waxay bilaabaysaa inay qeylisana maadaama ay weysan tahayna Alex iyo Jolie iyo Fadma isla waqtigaasna Jolie iyo Factor waxay gaarayaan meel ku taalana kaynta cunug yaraana waxa uu u tilmaamayaana geed weyn waan isla geedkii shiyeesh u raayeen isla meel kale Jolie ayaana galeys Factorna waa uu macsalaameynaya Jolieina waxay is arkaysaa ayadoo ku dhex jirtana godkii uu galayna Jay oo waliban uu ku arkayna meedadka kaas waliban aysan qofna aysan aaminin ayadoo la joogana guriga kanina Jay ayaa wax uu arkayna suur qadiim oo ka muuqdana guriga kani gadaashiisana Factor isla waqtigaasna dalalka magaalada ayaa waxa dilayaana mid kamid ah bahalada naftiisa ugu dambeysa ayuu qaadanaya waa uuna dhimanayaa madax magaaladana dadkii joogayna guriga Colin waxa uu geynayaana meel ammaan ah intaas kadibna asag iyo Sara ayaa isuraacay waxayna bilaabayaan inay raadiyaan meel ay ugu bixi karaan magaaladan ilaa markii dambe ay ka gaareen godkii ku dhex yaalayna kaynta madax magaaladan wilkiis Alex ayuu tagaa waa uuna macsalaameynayaa waxaan arkaynaa asagana inuusan rabin inuu la hadlo waa uuna aamusayaa madax magaaladana waa uu ooyna asagoo ku dhahay in wilkiis waxaa laga yaabaa inay tahayna markii ugu dambeysay aa ku arkaayo Alex midas masaameynays asagana meesha ayuu ka tagayaa waxa uuna dib ugu soo laabanayaana kaynta intii wadad uu ku sii jirayna waxa uu soo xasuusanayaana maalinkii kuwaad uu magaalada uu soo galaayay waana kadib markii asaga iyo xaaskiisa ay go'aansadeen inay ku noolaadaan meel ka fogna magaalada oo ahna baadiyaha markuu magaalada uu soo galaayayna waxaa la socotayna xaaskiisa Marin iyo wiilkiisa Alex waxayna ku imaanayaan wada xiran oo geed uu yaalo waxayna ku qasbanayaan inay dib u laabtaan waxaan u bilaabanayaa intii qof kasto magaalada uu soo galo uu arkayay waxa uuna magaalada uu ku soo aadayna waqti qoraxda ay sii dhiciisay dalalka magaalada ayaan arkaa waxa uuna ka dalban inuu si dhaqso leh ku soo galana guriga madax magaalada iyo xaaskiisana waa ay cabsana waxayna bilaabayaan inay soo baxsadaan biskooladooda dalalkan waa uu dejin ilaa markii dambe ay ka soo degtayna gaariga waxa ayna aadayaan guri ammaan ah halkaasna waxa uu kula kulmayaana doona iyo gurigeeda inta ku noolayd maalinkaas kadibna madax magaalada waxa uu la noolayna xaaskiisa iyo cunugiisa maalin ayuu wax u go'aansan inuu aadan kaynta asagoo raadinayna meel uu ugu bixi karana magaaladan ugu dambeyntiina waxa la gaaray asagoo joogana kayntana qorax dhaca intaysan bahalad aysan soo weerarin waxa uu ka galayaana geed dhexdiisa waana isla geedkii ay galeen Factor iyo Jolie bahaladana markay soo galana waa ay ka tagayaan mana taabanayaan madax magaaladan markuu raadiyana wax dhacayna tafsiirkeeda wax uu arkay dhagax dhulka yaalo waxa uuna fahmay inuu dhagaxas uu ka cabsaday intaas kadibna waxaan arkaynaa madax magaalada uu soo xasuusanay kadib markii xaaskiisa ay ku bilaabatayna waalida wixii dheesa waab aniga ku jirana riyo oo ka soo toosi rabana mar dhow maalmo kadibna erin waxa ay soo qaadanaysaana biskooladeeda waxaana bilaabaysa inay dadka ay u dhisheen si teel ah madax magaaladan waa uu ka soo doobaxay calashan si uu u celi waxa uuna bilaabay inuu hadido hal mar gadaashid waxa ka soo baxayna wiilkeeda Alice waxa uuna bilaabay inuu soo aadin xaggeeda madax magaaladan waxa uu ka cabsan inay dhisheen wiilkeeda ayada ay u dilayaa maalkas kadibna Alice waxa uu arkaa hooyadiis inuu dilayna aabihiisa waxaan u soo laabanayna waqtiga xaadirka ee la joogwaan isla waqtiga ee Fadim ay ku dhahaysayna Alex iska ilow tagtada waxaana ka fikirtaan aabaha oo hadirtan kula nool ayadoo la joogana guriga Colonina Kenny ayaa wuxuu bilaabay inuu hagaajiyo guriga waxaana awooday markal inay soo degaan Jay iyo Matthew waxay aadayaan guriga Colony duni ayna waxay ka dalban inay ka ogolaatin in gurigeeda korkeed ay ka dhistaan atendo ayadan ayadoo kala balabeenin ayna ka aqbalaysaa isla waqtigaasna Jolie waxay ku laabanaysaa guriga waalidiinteeda waxayna
ina bilaabaysa inay ugu shakeysana wixii soo aragtay walaalkeed ka yarna Ethan waxa uu dhahay waa laasim inaa helnaana factor Julian wixii u soo degaysana qaybta hoose ee waalidinteed ay ka qodayaan godka hooyada Tabitha markii aragtayna gabadheed oo kuligeed fadhiisan waayo u tageysa waxayna siinaysana hab Julian hooyadeed ay wixii wadiinaysa aabi marbtaa inaa ka tagtid aydana waxa ku dhaysa inkastoo hadarta aan darsanahay inaa isku wanaagsanahay laakiin waxa jirana waxyaabo dhaxdeena ka dhacay oo waliba aa ilowbi la anahay aydana joogana guriga Colinina Alex waxa uu ku qancayna hadalka Fatima waxa uu go'aansan inuu aabiis u raali geli waxa uu ugu dabtagayaana keenta markuu arkan inay saar ay la joogtan aabiis ayuu u cabsanaa laakiin aabaha ayaa dejinayo intaas kadibna aabaha ay saar waxay bilaabayaan inay si socdaan waan isla waqtiga maasi ijay ay dhisaayeen Athena waxayna caawimaad ka dalbanayaan dadkii joogayna magaalada halka dhinaca kalena Tabitha ayuu joogtan guriga maasi waxay si qodaysayna godka waxayna arkaysa godka ay qodaysayna mar mar ka dambeys inuu si weynaanayo ila markii dambe god weyn uu kasoo dhex muuqdayna godka markii kowaad ay gashayna waxay arkaysaa ninkeeda maasi oo kasoo laadana meesha oo dhintay way cabsanaysaa laakiin hal mar ayay hurdada kasoo kaceysaa waxayna fahmaysaa waxa soo dhayn inay yihiin riyo mid ka mid ah dhalinyartii deganeyd guriga Colony ayaa isdaldalaa kadib markuu ka qoostayna nolosha dadkiina waxa ay gaareen heer ay ka qoostaan inay ka baxaan magaaladan dhinac kalena saara iyo madax magaaladan waxa ay sii socdeenna kaynta waliban si aad ah ayagu waliban aan garanaynin meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka imaadeen isla waqtigaasna Ethan waxa uu isku dayayay inuu habeeyo suwarada Victor waliban sida ay u kala horeeyaan waana kadib markuu ogaadeen inay wax kasta ay soo laabanayaan calaashan si uu ogaadana qorshaha soo socdana waa inuu ogaadana suwarada sida ay u kala horeeyaan bis hooyadiisa Tabis iyo walaashiisa Julia maysan aaminsanayn hadalkiisa waxaan u malaynayay inuu ciyaarayo aydol joogana guriga Colonina Jay iyo Matthew ayaa wax u baahnaayeen tamar mana aysan helin gaariga batterigiisa aydol kaynta la joogana saar iyo madax magaaladan waa ay si socdeen ilaa markii dambe ay ka maqleen cod khayla waxayna bilaabayaan inay aadaan ilaa markii dambe ay ka tageen geed ay ka soo laalaadaan dhalooyin aad u badan madax magaaladan waxa uu go'aansan inuu hal dhalo uu ka soo degsado hal mar saal xaalad xun ayay gelisaa waxayna bilaabaysaa inay khayliso waana dhibaatadii ku dhici jirtay markasta oo rabaan inay ka dhex hadlaan aydol joogana guriga Colonina Jay ayaa daalay wax uu go'aansan inuu iskaga laabtan gurigiisa waxa uu arkaa Mrs. Lowe ninkeeda ka murugaysan dhimashadiisa waxa uu bilaabayaa inuu dejiyo intaas kadibna waxa uu u sheegay inay la yihiin tamar koronto ee helaan aydana waxa ku dhaysa korontada magaalada ma ahan mid kala go'eeso jayna fikrad ayaa ku soo dhacaysana fiilooyinka raadiya waxa uu ka xariirinayaana meesha uu gruubka nalka u galo xataa muusan ogeyn tamarta nalka uu isticmaalayo meesha ay ka imaaneyso ugu dambeyntiina waxa uu ugu hambalyeynayaana Matthew iyo dadkii kale oo dhan waxaan u laabanaynaa kaynta madax magaaladan waxa uu samaysanayaa Athena yaris ah waxa uuna sugayaan ilaa saara ay kasoo laabaneyso marka kowaad ay soo kacdeen hareeruhu oo dhan waxa ka buuxsamayeen iftiin cadaan ah atendadoodana waxa ay la kulmaysaana weerar madax magaaladana waxa uu wateyna dhagaxii ay dhibsanayeena bahlada mana u soo dhawaanayaan xoogaa kadibna madax magaalada isaarana waa ay kasoo baxayaan waxayna arkayaan shabaq caracarad uu ku wareegsanna ayaka hal mar gadaashiis ayuu cod ka maqlay markuu aadana meesha codka uu ka maqlayana waxa uu arkayaana xaaskiisa oo dhimatay aad ayuu u cabsana meesha ayuuna kasoo fogaanayaa hal mar jirkiisa oo dhan ayuu wax u dareemay in la qanqaniinayo fanaanada ayuu iska bixinaya waxa uuna arkayaana wariyaal tiro badan oo qaniinayaan waa uu iska fufujinaya saara ayaana ku caawinaysa intii wadad ay kusii jireenna waxa uu dareemaya xanuun daran mana uusan awoodi karin inuu si socdo wax uuna rabayn inuu isdhiibo saara ayaa natijinaysa waxayna ku dhisa cunuga ayaa dhashay waana laasim inaa u laabataa aydoo la joogana guriga Colonina Ethan ayaa wax u istaagaya guriga banaankiisa waxa uuna arkayna Athena-dii ay dhammaystireen wax uuna rajeynaya inuu factor uu saacadan oo kale uu u imaado Ethan aabis ayuu wax ku dhaha factor uu fiicay meel kasta uu joogo ugu dambeyntiina fariin ayaa waxay ugu imaaneysaan Athena-da dhammaantoodan waa ay farxayaan kadib markii ay guuleysteen waxayna ka dhex maqlayaan cod ahna Tabitha waa laasim inay joojisaan godka ay qodayso maasina si dhaqsal ayuu wax ugu laabanayaan gurigiisa waan isla waqtigii ay xaaskiisa ay dhammaysayeen godka ay qodaysay gudweyn ayaana dulalsamay waa aynu ku dhex dhaceysaa horteedan hal mar waxaa kasoo muuqanayana factorkaas waliba rabeyn inuu la kulmana Ethan waxa uuna tusayaana sawirada ku hareereysan derbiga waxaan u ekaayna sawirada factor Ethan waa uu saxsanaa markuu dhahayna sawirada iskugu kala xigxigaan ayaa ogaanayna arsi si uu ogaadana qorshaha xigo factorna waxa uu dhahay meeshan inaa soo qadaana ma ahayn meeshan waa meesha ay jiftaana bahalada hal mar godka ayaa kusoo dumaya Tabitha waxa badbaadinayna factor isla waqtigaasna dhinaca kalena madax magaalada waa uu sii socon waayay kadib markuu dareemay in xanuun daran waxa uuna ka dalbanayaa saar inay aadana meel amaan ah intaas qorraxda aysan dhicin intaasan hadalka uusan dhameynin hortiisa waxa kasoo muuqanaya in cunugii yaraay uu Ethan uu arkayay waxa uu ku dhaha dhulka oo dhan waxaa joogana bahala xanaaqsan maadaama dadka oo dhan ay ku fikirayaan inay ka tagaana magaalada halkan sidaas darteed ayayna dadka oo dhan ugu xabisan yihiin magaalada intaas kadibna saar ay wax uu tilmaamayaana geed cayiman aydana waa ay aadisa madax magaalada ayayna ka dhigaysaan inuu galo madax magaaladan waxa uu saarka asoo ku dhex jirana god mugdi ah waa uu qeelina wax uuna dalbanayaana caawimaad muuqaalka ugu dambeeyay ee musalsalkana waxaan arkaynaana gaari bas ah oo soo galayna magaalada waxaana ka buuxayna dhalinyaro aad u badan oo hoos jirtay oo dhaydhaylayane waa iska faraxsanayeen mana aysan ogeyna dhibaatada ka jirtana magaalada qofka soo gala uusan ka bixi karin musalsalkeenana wax u dhammaan adigu muuqaalka laag saara oo youtubekeena qulaasada filmadana subscribe saaray waxaan idiin qoray oo cudayn cabdixaliim calwaana aniga waxaan idiin habeeyna jitobas sidaas ayaan ku dhammaynayna season 1 iyo season 2 musalsalka from intaa iska arki doonana muuqaalkan iyo muuqaalada xiga maca salaama.